daawad yaal ku soo dhawaada warka afur ee calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gombolka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeen Isniin ay soo galeyso madaxweyne Farmaajo ayaa canaanti ka jawaabay isla markaasna xilka qaadis culus sameeyay asigoona xilka qaadis kula dhaqaaqay gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee waxay seefta salfatay nin qaraabale Ahmed ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr maaliyadana u haya gobolka Banaadir. Farmaajo waa xilka qaadis sameeyay laba ka mid ahna gobolka Banaadirna u magacaabay isla markaasna wareegta kasoo baxday iminka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilka ka qaadis ku sameeyay gudoomiye ku xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Maxad Allaw qaraabale ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa mahad alla ku bedelay inuu xilka qabto una magacaabay mudane Xasan Iimaan inuu noqdo gudoomiyahaasi oo lagu bedelay mahad alla. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xilka ka qaaday Aadan Sheekh Cilmi Fiido oo ahaa ku-xigeenkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ee howlaha guud, waxaana xilka loo dhiibay mudane Cumar Cali Cabdi islamarkaasina sheegay in baahi weyn loo qabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa caradii uu ka qabay maamulka gobolka Banaadir kusoo leexiyey gudoomiyaashaasi imalkana xilka ka qaaday labadaasi nin. Madaxweynaha ayaa markii uu arkay in ay jirto baahi weyn oo loo qabay in loo magacaabo gobolka Banaadir ku-xigeenada arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud, markii uu tixgeliyey khibradaha shaqo ee ay leeyihiin muwaadiniintani xilkana loo magacaabay u leeyihiin howlaha loo magacaabay, waxaana uu soo saaray xeerkani ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya uu ka arrimiyo madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan ayaa lagu yiri waxaa la baabi'iyey xeer kasta oo ka horreeyey oo ka hor imaanaya magacaabista cusub, wuxuuna dhaqan galayaa maanta oo xataa ay taariikhduna ku beegan tahay 26 Abriil 2020. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay labada gudoomiye ku-xigeen inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus oo loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalo islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, dad falaqaya siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin caradii ka dhalatay ummadda Soomaaliyeed islamarkaasina dadkii magaalada Muqdisho lagu dilay ayaa waxa aad u habooneed in taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya Master Xijaar xilka laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa xilka qaadistii usoo wareejiyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iminkana wararka qoraalkaasi soo saaray xilkana kaga xayuubiyey Master Mahad Alla oo qaraabo dhow la ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr isla markaasna dhanka maaliyadda u qaabilsanaa. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo soo dhameystiray xubno ka dhiman wasiirada galmudug isla markaasna lasoo shaac bixiyey intii ka dhineed uu soo dhameystiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoorqoor markuu arkay qodobka 10-aad ee farqadiisa 4-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug wuxuu xeeriyey magacaabistii laba wasaaradood oo ka dhiman golaha wasiirada galmudug oo kala ah. Waxaa labada wasaarad loo kala magacaabay Cabdi Naasir Geele Cilmi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha oo kasoo jeeda beesha Ceer Habargidir wuxuuna ahaa gudoomiye guddiga doorashooyinka galmudug; labo, Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo kasoo jeeda beesha Murusade Ayn Abakar ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, warqadda uu soo saaray magacaabistiisa ayuu ku dhammaystiray Master Qoorqoor, isla markaasina waxaa galmudug ay yeelanaysaa wasiiro dhammaystiran oo aada loogu faraxsan yahay, halka qaar ay kasoo jeedaan qabiilo kale ama beelo kale ee degan gobolkaasi Galgaduud, isla markaasina aada ugu cawday wasiirada uu soo magacaabay Master Qoorqoor. Dhinaca kale, nolosha qoysaskii dadkii lagu dilay Muqdisho oo la kafaalo qaaday Cumar Finish oo guryahooda ugu tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xalay guryahooda ku booqday qoysaskii ay ka baxeen Allaha u naxariistay Madiine Cabdullaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe oo si sharci darro ah loogu dilay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay askarigii dila dilkaasi islamarkaasina uu xiran yahay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa qoysaska kula kulmay u sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaaday nolosha, isla markaasina dhowaan sharciga la horkeeni doono askarigii dilka geystay oo iminka u xiran yahay. Waxaan marka hore idinkaga tacsiyeynayaa dhibkii ka dhacay oo ahaa mid aad u foolxun, isla markaasina qalbigayna xanuujiyey, waana sababta keentay inaan hortiina imaano. Sidoo kalena madaxda dowladda way xanuujisay, waxayna diyaar u yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeno gacanku dhiglihii falkaasi xandarada lehe u geystay, ayuu yiri Cumar Finish. Dilka askarigan uu kala kacay labada qofood ayaa dhalisay caro badan iyo banaanbaxyo rabshado wato oo habeen hore ilaa shalay ka socday magaalada Muqdisho, isla markaasina gebi ahaanba boorarkii magaalada Muqdisho ay ku dhiganaa madaxweyne Farmaajo halkaasi ku jeexeen. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii qoyskii labadii qoys oo halkaasi ayaa ugu tageen Cumar Finish, isla markaasina dhammaan ay damaanad qaadeen waxyaabihii u baahnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish ayaa halkaasi kusoo afjaray inay shacabkaasi isdejiyaan, isla markaasina reerkaasi ay maslaxeeyaan. Dhinaca kale, saldhigga Bondheera oo loo magacaabay taliye cusub maadaama taliyihii halkaasi Master Carab laga qaaday
iyadoo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu shalay galab xilligii xilka ka qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada Boondheere ayaa waxaa durbaba la magacaabay taliye cusub oo xilka kala wareegay doona taliyihii horay ee xilka looga qaaday. Taliyaha cusub ee loo magacaabay Boondheere ayaa waxaa lagu magacaabaa Dhamme Cabdi Sheikh Ciise, wuxuuna durba la wareegay shaqadii degmadaasi oo uu sii socotay sidii caadiga ahayd, isla markaasina dardar ogelinayo. Sababta xilka looga qaaday taliyihii hore ayaa lagu sheegay dilkii uu askariga ka tirsanaa booliiska degmada uu geystay laba qof oo shacab ahi oo mid ay ahayd haweenay umul ahayd sidaan hore loo sheegay. Kadib dilkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo keenay in la gubo sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabashada ka timid shacabkaasi caraysan ayaa keentay in xilkii laga qaado taliyihii booliiska ee degmada Boondheere halka xabsiga loo taxaabay askarigii dilka geystay, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu kasoo muuqan doono maxkamadda isla markaasina la xukumi doono. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa keenay in bandowgii saarna magaalada Muqdisho loo celiyo waqtigiisii hore ee 8-da fiidnimo, isla markaasina imanka ay ku qanacsan yihiin reer Muqdisho shacabka Muqdisho. Dhinaca kale, Turkiga oo muwaadiniintiisa kala baxaya Soomaaliya isla markaasina xalay durbadiiba dad badan la baxay magaalada Muqdisho, waxaa xalay diyaaradda Turkiga Airways ka qaaday inta badan shaqaalihii Turkiga ee ku sugnaa Muqdisho, kuwaas oo dib loogu celiyay halalkoodii isla markaasina dalkoodii dib loogu celiyay. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la filanayo amarkii madaxweyne Erdogan ee ka hortaga caabuqa 19 si kumeel gaar ah shaqaalaha Turkiga loogu daadguraynayo dalkoodii. Haddaba safaaradda qoraalka kasoo baxay ayaa waxa uu ahaa digdoonaantii uu qaatay madaxweynahayna si looga hortago faafinta caabuqa 19, muwaadiniinteyna ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ahi uga soo gurnay Muqdisho una aaday dhanka Turkiga iyadoo raacaya tilmaamaha lagu soo qaadayo muwaadiniinteyna dibadda loogu keenayo dalka Turkiga, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay safaaradda. Wararka ay hesha warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda Turkey Airways ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka qaaday 101 qof oo ah muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga, kuwaas oo ka shaqaynayay Muqdisho, isla markaasina inta badan Muqdisho meelo badan ka joogay. Si kastaba ha ahaatee, sidoo kale xalay ayay soo dejisay diyaaraddaasi muwaadiniin Soomaaliyeed, isla markaasina kuwadii ayay dib ula baxday. Dhinaca kale, wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho ku sameeyay qalabka neefta siiya bukaanada qaba caabuqa 19 isla markaasina rafaad xooggan ku haystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyadoo Soomaaliya uu aad ugu yar yahay qalabka neefta siiya bukaanada naqaska ku dhega ee loo yaqaana mashiinka neefta siiya, ayaa waxaa qalabkani neefta sameeyay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, isla markaasina si weyn loogu bogaadiyey. Wiilkani oo lagu magacaabo Maxamed Cadaawe ayaa sheegay inuu qalabkani ugu talagalay dadka uu soo ritay cudurka caabuqa 19 iyo dhibaatada ku qaba inay helaan qalabka neefta siiya dadka isla markaasina oo cariiri ka jira isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Martini. Wiilkan ayaa sheegay inuu arrintani ku howlanaa muddo 20 maalmood ah markii uu maqlay wiil aabihiis oksijiin la-aan ugu geeriyooday Muqdisho, isla markaasina ku dhalisay inuu arrintani oo si weyn u baarandhigo isla markaasina uu raadiyo qaabka ku samayn lahay. Qalabka wiilkani sameeyey ayaa ah qalab manual ah oo aan u baahnayn inay dadka riixaan, taasoo si weyn loo soo dhaweeyey isla markaasina loo bogaadiyey. Qaar ka tirsan dhakhaatiirta Muqdisho ka howlgala ayaa sheegay inuu qalabkani yahay mid si weyn u anfacaya dadka Soomaaliyeed, waxayna isbitaalada qaar ku dhawaaqeen inay isticmaali doonaan qalabkani. Isla markaasina wiilkani oo dhiirigelin xooggan la siiyey ayaa iminka waxaa la doonayaa inuu sii dhamaystiro, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta badan ay ku farxeen markii la arkay maskaxda wiilkani yari, isla markaasina iminka uu soo wado in mar kale uu isku dayo ama qalab badan uu soo saaro.